بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولله قيمها بدن كسو دوا دار داقين هادا كهر نين ايال قسو ايديي انو داوع حنو قيستي نين كلا او اي چار هايين اسوغو آن وحبك اوغين كنو لغ لهين دن بياس كدبنا محكمة ايال سو تاقي قادقي محكمة دونا وحا اوغو آميي ان نين كاسي قيستي دن بيقا نين كي وحا اوكو قيليي كنو سو عالعليي انانو دن بياس قيسينين wax cadaawad ahina aanay kala dhaxeyn ninkaas si kasta oo uu qeyliyay una dafray arrinkaas qaadigi waxa uu ku xukumay muddo dhan 20 sano oo xadhig ah ninkii waxa uu ku qeyliyay in dhaawacaasi aanu mudnayn dambigaas intaa leeg xadhigana loo khafiifiyo laakiin waa laga diidi waxaana la geeyay xabsigii uu ku qaadan lahaa muddadaas lagu xukumay waxa la geeyay qol aan lahayn wax daaqada ah ama dariishado ah kadibna wuu qeyliyay wuxuuna dalbaday in la geeyo qol daaqada leh oo kan ka wanaagsan kadib qolkii ayaa laga wareejiyay waxaana la geeyay qolkii hore ka yar aadna u ciriiri ah haddana mar kale ayuu qeyliyay wuxuuna dalbaday in lagu celiyo qolkiisii hore ee bilaa daaqadaha ahaa sidaasna uu ku qancayo kadibna qolkii ciriiriga ahaa ayaa lagula soo xireeyay 5 qof oo kale haddana wuu qeyliyay wuxuuna dalbaday in laga saaro 5 qof sidiisii horena uu ku qancayo mar dambena aanu soo cabanaynin intaas kadib xaaladdu ismay bedelin ee weyba ka sii dartay waxaana qolkii ciriiriga ahaa isaga iyo 5 qof ee kale lagula soo xireeyay xayawaan bakhtiyay ninkii mar kale ayuu dalbaday in laga saaro xayawaankaas wax kalena aanu rabin intaasna uu ku qancayo kadibna xayawaankii bakhtiga ahaa ayaa laga saaray mar dambena lama maqal isagoo cabanaya haddii aad u fiirsataan qisadan markii koowaad ninkaasi wuxuu ku doodayay inaanu dembigaas geysan markii laga maqli waayeyna in dembiga laga khafiifiyo markii xigtayna qol daaqada leh haddana waxa uu dalbaday markii la geeyey qolka sii xunkiisii hore inkii bilaa daaqada ahaa lagu celiyo kadib waxa uu dalbaday in dadka laga saaro ugu dambeynna in xayawaanka uun laga saaro sida uu u tanaasulayay ayuu aqbalay heerkii ugu hooseeyey qisadan waxaa la mid ah marka aad qof xidhiidh la samayso adigoo marka hore raba qof ku soo waca adna aad soo wacdid qof kulankaaga raba sida aad kulankiisa u rabto qof xaaladaada ku weydiinaya sida aad xaaladiisa u weydiinayso kadibna qofkii maalmaha dambe uu joojiyo inuu ku soo waco marka aad soo wacdidna uu kaa qabto xaaladaas marka aad aqbashid muddana ay socoto maalmaha dambe waxaa dhacaysa marna inuu kaa qabto marna uu kaa qaban waayo marka aad xaaladaas aqbashana waxaa dhacaysa maalmaha dambe inuu kaa qaban waayo ugu dambeynna aad baryootantid kana dalbatid ama ka codsatid inuu noloshaada ku soo noqdo una sheegtid inaanad ka rabin inuu xaaladaada ka warhayo inuu isagu ku soo waco keliya aad rabto inuu kaa qabto marka aad soo wacdo sidaasna aad ugu qanacdid xaaladaas liidata ee aan kuu qalmin mar kasta oo aad ka tanaasasho xuquuqda aad ka mudan tahay lamaanahaaga waxaa hoos u dhacaysa qiimaha aad ku leedahay agtiisa ugu dambeynna waxaad arkaysaa adigoo raalli ku ah inuu qofkaasi kuula dhaqmo sida uu rabo kaa tago wakhtiga uu rabo soona noqdo wakhtiga uu doonayo ku soo xidhiidhiyo xilliga uu jeclaysto xidhiidhkaagana uu jaro wakhtiga ay niyaddiisa ku soo dhacdo in lagugula dhaqmo habdhaqanka noocaasa sabab uma aha qofka aad xidhiidhka la leedahay ee waxaa sabab u ah adiga oo ka yeelay in sidaas lagula dhaqmo waa inaad dib ugu noqotaa naftaada soona saxdaa khaladaadkaaga haddaba waxaan rajaynayaa mowduucenan maanta aynu ka hadallay ama barnaamijkeennan aynu soo qaadannay inuu wuxuun idinka anfici doono aad baad ugu mahadsantihin ku xirnaanshaha kanaalka iyo barnaamijyada aanu soo gelinno inta ka horreysa barnaamijka kan xiga waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu